iyadoo ay dagaalka ay ciidamada kala duwan ee Ruushku ay ku hayaan dalka Ukraine uu sii socdo ayaa ciidamada Ruushku ay xiriireen magaalada xeebeedka Mariupol sida ay sheegtay duqa ku xigeenka magaaladaasi oo u warramaysay warbaahintu waxay sheegeen inay dhammaanba duqeymada ciidamada Ruushku ay keeneen in magaalada gebi ahaanba ay weydo biyaha iyo leyrka haddii ciidamada lugta ee Ruushku ay qabsadaan magaaladan waxa ay u saamixi doontaa in ay u soo dhaqaaqaan dhinaca bari iyagoo oo soo gaari doona goobaha ay ka dagaalamayaan jabhada Goni-Gosodka ee taageera Ruushka dagaalkan oo socday muddo 8 cisha ciidamada Ruushka waxa ay gacanta ku dhigeen magaalada Kherson oo ay ku nool yihiin dad badan Ruushka ayaa sii kordhinaya duqeynta ay u geysanayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine